qofka xabaasha ku jira ah wuu maqlayaa cidda soo booqatay. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, markii uu asxaabigii aastay wuxuu yidhi waxa uu maqlayaa qarcan nicaal kabteenaa sanqadheed uu maqlayaa. Nimankii gaalada ahaa ee Beder uu laayay markii uu meeshii qaliibka ahayd xurfaddii ku ururiyeyna ee uu nebigu la hadlayey ee uu cumar lahaa maxaad kala hadli waqad jayafu iyagoo bakhtiya, waana jawaabayna waa idin maqlayaan buu rasuulku yihi sallallahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed baa khitaab baynu kula hadlaynaa sida dadkeennan caadiga loo salaamo. Ayaa iyagana nebigu noo jiray calayhi salaatu wasalaam in loo salaamo.